السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر الله يشوف هذا لقب تاني ويتنا وجه وجود هنت هذا لقب أنت شمال وأني أمير عبدي عبدي الله إنه مقال كنا نصبح حقوقا دونا شان طريق أما شان سيابود أو أتكون دوران كرتو كمبيوتر في عن مجالات التسوق أما تكان كات كسويب سنيسو أنت بدل مركا أن هاي أرض أما أن هاي قف ربع إنه كمبيوتر كيبسدو أما كسويب سد تكان وحا أن نقول أن عرق لذوين بدل أما دباتوين بدل و sometimes waxa dhacday in computerkii aad iibsanaysay uu cilad ama laba cisho saddex cisho ama bilka badii aad cilad badan ku aragto ama aad kasoo boodaba oo uu performance-kiisa ama shaqadiisa uu qabanayo uu yaraado oo aad istiraahdo mararka qaar kood waxa aad iibsanaysay computerkan oo kale sala ajriyad maanta waxaan qaadan doonaa shan dariiq oo aad ku iibsan karto computer wanaagsan oo fiican oo high performance-iska haddii aad raadinayso shan tan dariiq shan dariiq waxa kamid ah oo aan ku soo qaadan doono the most important one ah inaad iska eegto mar walba CPU-giisa, RAM-kiisa, hard disk-giisa iyo battery-giisa oo afarta ugu muhiimsan ee computer-ka wax laga iibsado marka aad iibsanayso ay tahay inaad iska eegto afartaas waxa kale oo ku jira isaguna oo isona choices-ka aan insha Allah ku soo diri doono shan tan qodob kamid ah sizes-ka iyo platform-iska iyo waxyaabo kale oo shanta qodob kamid ah oo aan ku soo qaadan doono computerada inta badan ugu lifetime badan battery-ga marka laga hadlayo inta saacadood ay ku haynayaan oo lagu qiyaaso ka ugu badan ee caalamka imika lifetime-kiisu battery-giisu ku haynayo waqtiga dheer uu gaarayo ilaa 17 saacadood ilaa 20 saacadood in ku dhow okay 10 kan isku gudagal doono waranti marka aad rabto inaad computer soo iibsato shanta qodobka ugu horeeya aad iska fiirinayso LCD inaad su'aashaasu waxay tahay waa maxay platformka ama noocee ayaan rabaa computer noocee tusaale ahaan oo kale marka aad rabto inaad iibsato shirkadda Apple laptop-yada ay soo saartay Mac ama iMac ah computerada waxaad rabtaa waa iMac iMac baad suuqii ka soo raadsanaysaa noocu doonaha noqdo markaad rabto Windows shirkadda Windows moobilada ay soo waxay soo computerada soo saarta amba computer ugu shubay systemka Windows markaad rabto waxa tagaysa suuqi waxa soo raasaysa laptop inta badanna la helo computerada ay Microsoft iyo shirkadda oo systemka ay soo saartay Windows layra ay lagu soo shubay sida Windows 10 oo kale lagu soo shubay 7.8.1 lagu soo shubay ayaad helaysaa waana suuqi baad tagaysaa waad raadsanaysaa waad helaysaa waxa kale oo jira isagu system kale oo isaguna Chrome soo saarto oo Google iska leedahay kaasoo inta badan laptop-yada sa Windows oo kale loogu shubo oo isana aad ka helaysa suuqa sometimes-na ay dadku inta badan ay ka helaan marka hadiyadaha dibadda loo soo diro dalka dibadiisa marka waxa muhiim ah inaad platform-ka aad raadsato oo laptop sida ay rabaan ma kuwa shirkadda Microsoft system-kii ku jira rabaa ma kuwa Mike Apple shirkadda system-kii ku jira rabaa mise Google shirkadda system-kii kuwa ku jira ayaan rabaa mise Linux system-yada inta badan la isticmaalo aanan xataa virus-ka aqoon ee security-ga iyo waxa loo isticmaalo Linux uu ku jira ayaan rabaa laakiin inta badanna kuma soo dega ayaan u maleeyaa system Linux uu ku base gareysan yahay shirkadda ay ka soo iibsato laakiin waa lagu shubtaa qodobka koowaad iska yeeso waa platform-ka qodobka labaad ee aad iska yeeso isuna muhiim ah waxa weeyaan waa size-ka ama computer-ka size-kiisa oo adiga choice-kaaga ah waxa ugu yar oo inta badan la isticmaalaa mid loo yaqaano 6 inch ah size kiisu inch ya 12 inch yahay ilaa 12 inch yahay ka dhexe waxa lagu qiyaasay ilaa 15 ilaa 14 inch yahay ka ugu weyn ee laptop-yada ugu waaweyna uu yahay 18 ilaa 20 inch u dhaxeysa inch kulli in 20 ma gaaraan baan u maleeyay 17 ilaa 18 u dhaxeysa oo inch ay gaar waxa size-ka yana waa qodobka labaad ee tikeegay soo qodobka saddexaad aan ku qaadan doono 10 keenan waxa weeyaan inaad aad rabto option kale oo isagu adiga shakhsi ahaan is weydiinaysa ma waxaad rabtaa 2-in-1 2-in-1 waa maxay 2-in-1 waxa weeyaan in laptop tablet isku jira oo screen-kiisana screen touch yahay oo screen-kana ka isticmaali karto keyboard-na wata miyaad rabtaa mise waxaad rabtaa laptop aan bilaa screen touch yahay ah oo aanad ku isticmaalin oo hal khaas oo kaliya ah oo inta badan 2016 laptop-yada inta badan la soo saaraan ee 12 inch ah waxa ugu badan ee aad ka heliso waa screen touch tablet ahaan oo aad isticmaali karta laptop ahaan oo aad isticmaali karta waana hab cusub oo imika laptop-yada loo soo saaro
qodobkeena afraad ee aan ku qaadan doono systemkeen waa the most important one. Labada qodob ee ugu dambeeya waa labada qodob ee aadka ugu muhiimsan yahay inaad kombuterka iska eegto mar walba. Waa maxay qodobkeenan? Waa inaad saddex iska eegtaa qodobkeenan afraad. Waa inaad CPU-giisa oo the brain-ka ama maskaxdiisa ay tahay aad iska eegto. Waa inaad iska eegtahay oo kale waxa loo yaqaano hard disk-ga oo ama hard drive-ka ku jira kombuterka waa intee qaadkiisu ma 300 GB ama 500 GB. Ma inaad iska eegtahay isagana RAM-kiisa oo 4 GB ilaa iyo aad isticmaali karto 8 GB inkudhow. ugu yaraan markaad rabto CPU inaad isticmaasho, haddii aad tahay qof engineera ama aad rabto inaad gaming ku shubato ama aad rabto programyo video editing aad ku shubato sida After Effects, Photoshop, iska Adobe systemyada ama software-yadeeda ama software aad culus inaad ku shubato aad rabto, waxaan kugula talin lahaa inaad soo iibsato laptop Core 5 ah ama Core 7 ah. Labada mid ayaa ugu muhiimsan oo aad culayskiisu yar yahay markaad isticmaalayso programyo badan. Sajnerada oo kale waxaa u muhiima inay iibsadaan Core 5, Core 7 labadaas. Maxay ku kala duwan Core 5, Core 7? Core 3 wuu jiraa. Kororkan waxay ku kala duwan yihiin waa performances-ka ama waxqabadka. Midna wuxuu kaaga dhigayaa kombuterkii mid high performances-ka oo waxqabadkiisu aad u fiican yahay, speed-kiisu aad u badan yahay, u dheereynayo oo markaad programyo badan ku shubto ku shaqeynaya. Midna uu kaa culusanaya oo programyadii badan ayuuna awoodi karin inuu mar kaliya wada shaqaysiiyo. RAM-ku waa maxay? RAM-ku isugu waxa weeyaan ku isuguna performances-ka ama speed-ka kombuterka ayuu ka qayb qaataa iyo xusuusasada oo random access memory baa la yiraahaa. Kaasina waxa uu muhiim yahay inta badan inta program aad ku shubiso kombuterkaaga ee mar kaliya waa aqbali karo ayaa loo isticmaalaa. RAM-kiisuna waa in mar walba noqdaa 4 GB. waxa ugu wanaagsan 4 GB inaad hesho ilaa 8 GB wuu jira ilaa 16 GB hadba kaad hesho, laakiin waxa ugu yar 2 GB sometimes waad helaysaa, laakiin iska daso 2 GB oo kale haddaad culays iyo waxa aad rabto inaad u kaaga bao waad arki kartaa. Waxaa jira kombuter Core 5 oo kale oo RAM-kiisu 2 GB yahay, kaasoo kale waad qaadan kartaa oo waa Core-ki ayaa ku badan high speed ah, laakiin Core 3 wuu yahay, 4 GB-na wuu yahay. Sometimes waxaa dhacda inuu culays badan kugu keeno, markaa waxaa muhiim ah inaad mar walba isticmaasho kombuter ah high speed performances-ka. Waxaa kaloo muhiim ah isaguna hard disk-iga inaad iska eegto, oo hard disk-igu aad u muhiim yahay oo aad isagana la rabo inaad mar walba iska eegto hard disk-iga. waxaa ku muhiim yahay inaad mar walba isticmaasho hard disk 500 GB haddii aad rabto inaad waxyaabo badan ku shubato. Haddii kalena sometimes waad isticmaali kartaa isaga waad iska maarmi kartaa, isna hard disk baad isticmaali kartaa oo 1 TB 2 TB 500 GB ah waad isticmaali kartaa. Laakiin waxaa ku muhiim ah inaad mar walba mid qaad weyn inaad iibsato mar haddaad lacag iibsanayso aad iibsanayso kombuter fiican. Waxaa kaloo qodobkeena shanaad ah oo the most important thing waa baytariga inaad iska eegto kombuterka. Baytarigu waa muhiim, waayo baytariyada waxaa la yiraahdaa ka ugu badan ee caalamka imika aan xasaan maqaal ka akhriyay jira wuxuu ku hayn karaa waa 18 saacadood in ku dhow ilaa 17 saacadood. Yoomkii wuxuu ka haynayaa 90% macnaha intiisa badan yoomkii uu ku hayn karayaa markaad full charge ka dhigto. Adigu waxaa kuu muhiima inaad mar walba isticmaasho mid baytarigiisu fiican yahay. Inta badan top 1 waxaa ku jira mid loo yaqaano Lenovo oo shirkadda Lenovo ay soo saartay kombuterada laptop-geega oo 17 saacadood ku dhow ku haynaya. Qaar 16 saacadood, qaar 14 saacadood, qaar 12 saacadood, qaar 10 saacadood ku haynaya way jiraan. Laakiin inaad mar walba iska eegto baytarigiisa oo aad iska charge karayso oo intayba ku hayn karaa tiraahdo ayaa muhiima, oo waqtigaas la eegto waqtiga macquulka ah uu ku hayn karo ilaa 10 saacadood ku hayn karo. Waxaa kaloo muhiima isaguna aan ilaaway markaad koorarka eegaysi koorka kombuterka waxaa inta badan aad ka arkaysaa mouse-ka agtiisa saa tusaale aan kale kan oo kale mouse-ka xaggaas ku yaalla inta badan xaggaas hoosti agtiisaas oo kale ayay soo dhigaan oo xaggaasaa lagu soo qoraa Core 5, Core 7. Haddii aad meesha ka weydina hoose ayaad ka arkaysaa kombuterkii inuu Core 7 yahay oo xaggaas ay kusoo qoraan oo kale xagga hoose ayay kusoo dhigaan aad ka arki karta. Casharku si fiican ayuu noogu soo dhamaaday. Ha ilaawin inaad like tiraahdo shabakadda page aan ku leenahay Facebook, inaad ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo YouTube channel-ka aan ku leenahay si aad ula socoto wax walba oo muuqaal ayaan soo dhigno YouTube-ka. Hana ilaawin inaad commentiga ama wixii su'aale aad rabto inaad noo soo weydiiso aad noogu soo darto Facebook commentiga hadduu articles ama yahay news, hadduu video yahayna YouTube channel-ka aad noogu soo diri doonto, haddii kalena aad noogu soo diri doonto insha Allah email-ka aan xagan hoosta kusoo qori doona info@thetechmag.com. waxaa kaloo aan ogeysiis aan weydiin doonaa in YouTube
فيسبوك سوري شبكة دي دوت شمال دوت كوم اي ريدبشن بيريود قشي لحظة عشاء ان شاء الله لحظة كا عشاء كوسي ميل قاري دونا يوتيوب شانل كا شبكة دان عصوب الله يقانو دوت شمال دوت ام ال انت اصلا ما تعشر كنا كنت شوفين دونا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.